السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واي حس يا حسوس وانا يحرم يا حق دور ان اني ما دو ولالكي انا جوا فنان كيجي ونكي قاده هيسي وريان سمي اولا اذن ان سو دويون ما دون ما موسى ما وحن ان ويغبري وحن كو خصبنا دان جبوتي تغو سيدو كلو كو خصبنا هدان كان دتو كو خصبنا maalin dhawid baan tagay jigjigood si goobnimo leh oo sharaf la lay soo dhaweeyay ajar iyo xasanad soo dhaweyntayda laga ma helayne waxa ay iga mudnaayeen oo maxay heeday uga mahad celinay reej jigjiga oo halkana ka hanbalaynayeen ka salaamayay weey dadka afiye dhaqaniyay sir wadaagta Soomaalidana hal fariin ma u dirayaayo war waxa idin kala qaybiya ee siyaasadda iyo xuduudaha waxa ka weyn waxa idin mideeya ee aqoona ee dhalasha ee diiga awale hargeysa marti kuma aha abdullahi xasan gani baan uga mahadcelinayaa oo ii soo sheegay inaan waxaan hayo dhigoon soo dhaqaaqo waan ku khasbanahay waana kala mudanahay ree hargeysina awale aadan ma aha magaalo uu marti ku yahay ee waa magaaladiisii bahda saxaafadda waan u mahadcelinayaa safiirka jabuuti baan u mahadcelinayaa saaxiibannahay waxaan u mahadcelinayaa fanaaniinta xidigaha geeska iyo fanka qaybiisa kala duwan waxaan leeyahay dareenka iyo shucuurta ku soo dhaweeyseen cabaale waa mid fanku abaalka idinka hayo ee maaha mid cabaalo kaliya idinka hayo cabaaluna waxay kugu xantaan Soomaaliland buu neceb yahay Jabuuti jeclow oo jigjiga jeclow oo Muqdisho jeclow oo Hargeysa jeclow.